wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaqtii faftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhagayso hiiraan weyn, dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn. سندك استيال مال ولبا جوكتاني سولي با مغل كيغو إذي سو غاري يكونا سو دوا دا ورقا سبح نمو إيه هيرانوين قدو بدا آد كو مغل دون تان نوحا كاميدا عيدا مدى دولة دا فدرال كاها إيه سوماليا أو كوسي سيقيا ديق مدى عال دا ومركاسي عال بور إيه قبل كاها قل قدود taliska booliska gobolka banaadir oo bilaabay in ay dhaqan geliyaan soo jeedintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ahayd in la mamnuuco hubka magaalada Muqdisho lagu dhaxwato xildhibaanka ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo booqday deegaanada dhawaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab xasilooni amni oo laga dareemayo magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya شعبك مقالة دا مغدشة او كهالي عيدا مدى عصب اي لغو ريجيي ايغا او شاقة ان اي سود وينيان تبدنا وحاعتكم مغلدون تان FBI دا مرايكن كا او باريتان كو هايسو ركاب او مركاسي دون اي ان اي فران دا قادة ديارات دو لماد كجرتي soo gudbinta warkan waxa idii soo raggeliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la subaxnimo wanaagsan dhageysiyaal waa subaxnimo Jimca ah 14ka bisha Abriil ee sanadka 2023 kuna beegan 23ka bisha Ramadaan sanadka 2024 Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warrami doona. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhow markaas ka soo saqayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud halkaasi oo ay deegaano aan saas kaga fogeyn ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. ciidamada ayaa lagu sheegay in ay ku dhawaad 10 tuulo oo ururka Al-Shabaab ayay gacanta ku hayeen ay cagta mariyeen oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud taliyaha guutada afraad qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Colonel Sani Cabdulle ayaa hoggaaminayay howlgalkaani isagoo ugu baaqay shacabka tuulooyinkaasi in ay soo dhaweeyaan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Korneelka warbaahinta la hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku jiraan laba cibaado taasi oo ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo bisha barakeysan ee Ramadaan taas in jihaad la yahay ummada Soomaaliyeedna waa loo sheegay culimadu oo u sheegtay anigana ay weelaan aaminsanahay shakhsiyanteyda in shabaab bilowgiisa uu asmaad may ku dilaan adina gasho maadishan adina gasho weelaan aaminsanahay aniga diile dawdiyal waa bisha Ramadaan iyo duleedka waso halkiis wajigiisu waso fiicnaado waso dadku waa rajaynaya insha Allah waata askari u sidii sabab waxa dhidada iyo qorraxda iyo roobka iyo diyaar u yahay in hadana hadii la dirayo qawaarid kuma sii jirto bil rabadaana ay tahay waa laba cibaado cibaado oo Allaah xaqii ka sugnato qawaarid ku lagu dirayo iyo cibaadadii oo bisha rabadaana aan ku jirno xilligeen la cibaado lagu tara laba cibaado waa mugo ku cibaadisi kaasi waxa uu ahaa taliyaha guutada markaasii afraad qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlayay dagaalka lagu jiray ururka Al-Shabaab naca kale xildhibaanka tirsan labada gole ayaa waxay kormeereen deegaanada dhawaan laga saaray ururka Al-Shabaab
xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga isla markaana dhawaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. xildhibaanadani ayaa waxa ay kala hayeen Yasiin Frey, xildhibaan Cabdulqaadir Xusul iyo sidoo kale xildhibaano kale oo la socday iyaga oo kormeer ku tagay degmada Galcad. waxaan ay sidoo kale u kuur galeen xaaladda magaaladaasi iyo sidoo kale sida deegaanadaasi ay ku xeeran ee laga saaray ururka Al-Shabaab. waxay xildhibaanadani warbixin ka dhageysteen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee xoray deegaanadaasi isla markaana hoggaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. waxaan ay sidoo kale ay la kulmeen isla markaana ka xaal wareysteen qaar ka mid ah dadka deegaanka. xildhibaanadani ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay tageen magaalada Galcad iyo deegaano hoos yimaada iyaga oo markaas ka sheegay in halkaas ay kula kulmeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka isla markaana dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. markeena haddii aynu eegno wararka la xiriira magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya, dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxay ka hadleen isbeddelka ku yimid ammaanka magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. xilli magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya lagu wareejiyay baraha kontrool ciidamo cusub, kuwaas oo isugu jira booliis u tababaran sida militariga iyo sidoo kale militari ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan lagu soo tababaray dalka dibadiisa. qaar ka mid ah shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan isbeddelkan lagu sameeyay ciidamada, iyaga oo sheegay in ay soo dhaweynayaan isla markaana deegaan ama goobaha haatan lagu wareejiyay ciidamadaasi ay ahaayeen goobaha ugu amni xun magaalada Muqdisho caasimadda dalka. dowladda isbeddel weyn ha dhacay, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu sii socdo oo aan nala ka bedelin oo waxyaaba hore arki jirno oo igu sawir aynan ahaan ay joogto noo ahaadaan sida ciidamada koonfur gaduudka loo keenay nasasaan helnay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. dowladda hore oo siyaad barnaas waxa xusuusan hadda markaa amniga xaggiisa fiirino marka runa maarag qof ay dhibaayaan xataa maarag qof la warsanaa male baawurkee fatashaan qofka fiirinaya dhalinyarada saarka kor u qaaday leeyihiin yacni amniga sidii loogu talagala sida ciidan lagu arki jiray ayaa anigu askari aa jiray almilitari alfil militari aanu ahaa ciidamada ka tega sida askar lagu arki jiray serjitas loo arki jiran ku aragnaa ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inay saanoo sii aadaan cumrigooda ilaahay raajiyo waana mahadsantihiin waxaan aragnaa isbeddel weyna aragnaa oo jawi degan sida hore tibida la akhriyasanay iyo warada akhriyasanay ciidamada suumajeestayaalka hurdadu yani aan hurdin habeenya maalin aan fadhiisan hoyan aan hergelin ayaa dadka deegaanku ku jiifaan kuna nasteen kuna hoydeen iyadoon cabsi la'aana in intaas salaatu leyl la aado oo tahajud la aado laga soo naqdo ayadoon wax walwala aysan qaban shacab. intaan ciidan arkaya ciidanka uu akhlaaq fiicnay ugu ixtiraamka fiicnay ugu aan leenahay ayadoon aanan lahayn daliil la'aan ciidan ahoon leenahay ciidankaanu ciidan daliil leh ma ahan aan leenahay madaxweynaha waxaan u sheegaynaa ciidankaanu si gaar u fiiriyo shaqada ay halkan ka qabteen iyo shaqada qaranka ay qabteen waxaan leenahay madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamadu ciidanka halkan joogeen si gaar u fiiriyaan wax codsanayna balbareen aan ugu furayo ciyaal istumaayo oo isbijiyaayo oo haminkaas isgaraacayo aa nafta naga qaadaba hurda maana aqaanin hadda sida ciidanka uu u yimide nabadaa naas lmugana ilaaha noo doora hadda waa fiicanna wax balbareena ay reer ku hayaana male cilmahan qayr allah siiyo waa ilma oo fiicanoo waaridkii dhalay duca ay ugu digatada marka ummaddana kuwaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya isla markaana ka hadlayay isbeddelka dhinaca ammaanka ah ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. dhinaca kale ciidamada ammaanka isla markaana ilaalinaya dadka magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan deegaanada dhowaan ay ka cabanayeen dadka shacabka ah ciyaal weerar iyo burcadka dadka dhaca u geysta ayaa waxa ay la hadleen dadka shacabka ah iyaga oo sheegay inaysan dhib u geysanaynin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo lagu wareejiyay baraha kontrool ee ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda dalka.
ciidamadaani ayaa waxa ay la hadleen dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinka iyagoo ugu baaqay in nabadgelyada la wada ilaashado dhibaatada u fahmin waxa uu ciyaalka weerarada xaafad degnaa soonimeyga soomaaliyeena kana sanin hooyo waxa uu shaqaynayna waa idinka haloo samro dalkii dadka hooyo insha Allah saarna waa gaarina caafimaadka ka warran xaafada kimaad shaqaano socota miya ayaa ya furu wanaagsan nabadana ka shaqay wax dhibaato ay caqabada man lama kulmi doonto insha Allah habeen imaalin adaan ku taaganahay ayaa walaal macna hore socod maamo markii hore soo dhawow horta intaan u taan bulshada Soomaaliyeed nabad galiyada jawiga degan tuuriyada dhaca kufsiga wax badan ee dhalinyaradeen isku wada wadeen ayaguna maanta ku nabad galayaan idinkuna waa ku darajo heliiseen marka alxamdulillah ayagana waxaan ka rajaynayaa inay ku cibaar qaataan ay ku cilmi qaataan wixyaabihii dhib walaalahood ay u geysan jireen ay iska daayaan adinkana waxaan idinku codsanaa bulshada inay ula dhaqantid sida ugu sharafta badan oo ciidamadeen dalka Soomaaliyeed ah oo aanan dhibin bulshada oo aan idinkan ilaaga qararin si nalagu ugu soo qararo abni ahaan dhalinyaradan waxaan ka codsanaa inay sida hadda maanta ay iska daayaan ay dib ugu laaban alxamdulillaah oo Ilaahay soo hadiyo hadii isbeddel maxsaadii annaka dhalnay idinkana Allah idin xafido kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ciidamada amaanka isla markaana ilaaliya baraha control ee magaalada Muqdisho iyagoo dadka shacabka ah ugu baaqayay in la wada ilaalisho nabadgelyada isla markaana ay tahay waxa kaliya ee la ilaashanayo in markaasi ay tahay nabadgelyada dhinaca kale taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in ay dhaqan gelinayaan amarkii dhawaan ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu mamnuucayay in magaalada Muqdisho lagu dhex qaato hubka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan waxa uu mamnuucay hubka waaweyn ee sharci darrada ah in lagu qaato gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kan sharciga ah in dowladda xitaa ay ku dhex qaadato magaalada Muqdisho isaga oo sheegay in aan la arki karin gaari uu saaran yahay qoryaha waaweyn kuwa darinduuriga u dhaca isaga oo sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay yihiin cidda dhaqan gelinayso amarkaasi taliska waa markaasi taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir macalin Mahdi ayaa ka hadlay arrintaasi madaxweynaha hay-adaha ammaanka ee laga rabo inay fuliyaan awaamirtaas ayay ku yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiisha maanta waxaa la kulanay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed nooshir gudoomiye saraakiishana awaamir ku siiyay in sida ay tahay loo fuliyo amarkaas waa uu bilaawday howlgalkaas waxaan u sheegaynaa oo gaarsiinaynaa ciidamada kala duwan ee qoryaha wata ee magaalada qoryaha ku dhex wataa inay xeryooyinkooda qoryaha ka soo tagaan hadday ahaan lahaayeen booliis hadday ahaan lahaayeen nabasugud hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka ayaa hadday ahaan lahaayeen military aslan bal lagumana arki kara magaalada qofaan intaas oo ciidan ahayn marka iyo ciidamada dowladda hoose shantaas ciidan aan ahayn dhinaca kale xasilin kulan lagaga hadlayay dardargelinta xasilinta magaalada caasimadda ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya halkaas oo ay ku kulmeen taliyaasha ciidamada booliska asluubta iyo sidoo kale markaasi taliya xigeenada waxayna kaga hadleen amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in ay tahay in la ilaaliyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Colonel Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haatan ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in ay tahay waxa in ay la isla qaato ay tahay ilaalinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana uu sheegay in uu isaga ugu horeeyo oo hubkiisii uu kaga soo tagayo xilliyada uu baxayo xeryaha aniga waa watay hub waaweyn baan watay ninkaan iga dhigay maadaama aan cusbaa oo magaalada aan soo galay wuxuu igu yiri qoryahan aan lagugu arkin iska dhig kusoo dhawaada munaasabadan loogu talagalay wada tashi xasilinta amniga caasimadda marka hore waxaan idinkaaga mahadcelinayaa imaanshaha iyo waqtiga qaaliga aad noo soo horteen marka labaad intaas kadib waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto aragtidiina iyo talooyinkiina nin walba wixii lagu ogaa waa inuu ku egyahay tanna waa qodob kale haddiiba taa la sameeyo oo la kontaroolo
adigu maxaad wadataa mahad aniga 20 qof aan wataa waa kugu badan yihiin shan la soo haraday timaad sheekada waa hagaagaysan tanin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waa ciidan police militaire waligeedna waxa la shaqeyn jiray ciidanka booliska markay jiraan hawlgallo iyo amni ka xoog badan maareeyay ciidanka booliska marka shaqada ku jira waxa caawin jiray oo ay kaashin jireen ciidanka police militaire ee madaxtooyada iyo guutada 12ka Abriil ee 2019 iyo gobolka Banaadir ka shaqan jiray ayaa caawin jiray oo maareeyay la shaqeyn jiray waa ciidankii ciidan ka dhaweeyaan oo tababarka ay qabaan u yahay maareeyay tababar police oo qaabka loola hadlo qofka shacabka la soo baray qaabka loola hadlo maareeyay baartanka loo sameeyay la soo baray amnigu ma aha qoriga kaliya adbi u maatsiin kuwaasi waxay ahaan taliyaasha suluubta iyo booliska magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya oo ka hadlayay dardargelinta amniga iyo sidoo kale xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yusuf Xuseen Jimcaale Madale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa si wada jir ah waxa ay xariga kaga jareen xarunta saddexaad ee suuqa Xayaat Mall oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waaxiga iskuiska Juba duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa khudbad kooban oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabadan isaga oo ku amaanay ganacsatada suuqa Xayaat sida ay ugu markaasi dhiirran yihiin ballaarinta ganacsiga aqoonsiyada ugu baaqay isla markaana isaga oo dadka iyo sidoo kale ganacsiyada Soomaaliyeed ugu baaqay in markaasi ay markaasi ku kalsoonaadaan maalgashiga dalkooda waxa uu sidoo kale ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in isbeddelka amni iyo sidoo kale horumarka ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay suurtagelisay ganacsatada Soomaaliyeed in ay ku dhiiradaan maalgelinta suuqyada waaweyn oo ay bulshada baahi ay u qabeen taasi oo caasimadda magaalada Muqdisho u horseeday in ay la tartanto markaasi caasimadaha kale ee adduunka madaxweyne waa markaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa waxa uu ganacsatada u soo jeediyay in ay markaasi dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka Madale ayaa yiri Xayaat way ku mahadsan yihiin inay soo gaaraan meel looga baahnaa wadajir ay ka fureen hodana masiirtay hodanay haddana u guureeyay keeneen boon dheeraad maseebtay waxaan kaga furnay Juba Market degmada Shangaali oo ay isu dhow yihiin marka waa fursad usoo faa'iidaysan doonaan marka taliyihii booliskana waa yimiday isagay jamaacadiisa halkaad warkaasi kala socotaan waa qaybaha kala gedisan ee hiraan weyn markana dibadda hadii aynu eegno FBI da Mareykanka ayaa waxa ay baareysaa rakaab isku dayay in ay furaan albaabka dayurad ah hawada sare ku jirtay hay'adda dowladmadiyada ee Mareykanka ayaa sheegtay in khamiistii aanay hay'adda dambi baarista gudaha ee FBI da Mareykanka ay gudbisay ilaa 17 qof oo rakaab diyaaradeed ah oo dheeraad ah kuwaasi oo lagu soo oogay doono dacwo dambi ah falkaani aan wanaagsanayn ayaa si weyn u soo shaacbaxay bishii hore ee Maarso kadib markii nin markaasi isku dayayay in uu furo albaabka gurmadka degdega ah ee diyaaradda xilli diyaaraddu hawada sare ay ku jirtay iyada oo markaasi adeegsanayay hub macmal ah si uu u weeraro shaqaalaha diyaaradda hay'adda dowladmadiyada Mareykanka ayaa waxay sheegtay in dacwadani ay u gudbiyeen FBI da Mareykanka in ay ku jiraan kuwo lagula kacay shaqaalaha iyo rakaabka diyaaradda isla markaana laga bilaabo bisha July ee sanadkan ilaa bishii Maars ee sanadkan 2023 ay dacwadaasi socotay hay'adda dowladmadiyada ayaa waxay sidoo kale sheegtay in tan iyo dhammaadkii sanadkii 2022 in tirada dacwada ay u gudbiyeen FBI-da in ay guud ahaan kor u dhaaftay 250 hay'adda dowladmadiyada ayaa intaasi ku dartay in falalkaani aan wanaagsanayn ee lagula kacay shaqaalaha diyaaradda ama rakaabka isku dayay in ay khalkhal geliyaan amniga diyaaradda in uu hoos u dhigayo
إن كان بدن بقول كيف سيدتن تن يوسيدو كله لبكون كوب يلا باتن كي أساء هتاء وحاء ومغتاء إن أي ولي جيران فعلة داسي هيا دايا سيدو كله وحاي سوجي دي سي إن عقاب مدني أو أي لكل ما ددك خلاداتك قلية أمان كديارة دها أي كجيران جناح العقيد أو كهرياء صدن يتضبكون أو دولار كمرايكن كها هالكي حد قدوبة قدام بو حنت هسيجي ذي الوركي سبحني ما أتكلا ساعتين هنا وين قيبي هذا كلا قد سنسك عشان كم كهرتس بلد ويني ده كان ذا كوجا ذا من بولا برد جلال أقصي جوهر عالم كلايف استريم كأياد إن كلا جانغ ذا يسن عبد الرحمن معلن موسى يا إذي والرمية تاني كل أنت دم بو حنت كا كتجا يا اسم دافنين نبات قليل وراركي وجودهم بيئة كذا عبده حضلك يا دبده